سمبوسه متقانه معناتي سمبوسه متقانه كاسه جعلها سمبوسه انا هو جعلها اني قعدت ذكريا وجعشه مياده واي لانك سيء. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كان قاعد نقداونسان وايمان امين كان قاعد نقداونسان ده كان ما زادفتي كان قاعد نقداونسان وايمان امين ما شاء الله وانت حق عقا جنال كوكو تايس كان على نقطتي ادي لو فرجري السلام عليكم اصحاب تقاليقا ميركستو انا قداونسان وا ايمان امين يس سسر ورنت صح لكن اني ساجع لا فرنايا اصحابتي سو دواد ما شاء الله ما انت وحيدي ودنا فكره قف كستا فكر بو قبا قف كستا انا فكر كوني ولهي يس ما شاء الله هرت كوميتي يراني اخري دونا مركا انت كدب اني فكرها وحن قبو ايدي شيق دونا ان شاء الله انت انت سو غدي غلي ماركتي وحن اركي كومنتي البدن سلم الجعلي او سلم الجعلي واو حيسني واو حيسني سلم واتنا مركا ايدا بهاد جنال خوك فورتي بواكا اذن قا دادين واربنا واكا حوان الشيق وحا اركي هرت اكو حاليا فيديو سميه ولالك شريف قناهكيسا كدب ضد بدنا نسوي دينا ها حتى نويدك هاي الناس الكوميديا يا رأخري ما شاء الله وأدو في عندي سايدي سايقو حيستين أنا صدق الله ويدي حيست ما شاء الله سلمى وأنا مخنا هذا أنت كم مخنا هذا حتى ما توقف بعض لا بد إن برانك يقص مين تلبك يقص قر قرعة أنا أنت عادي وإيه ما تموت يا حكول هاي فيديو تيارا وحبل يقول كنا الكعكة يبصدي شنكون على سيستة برانك يقص مين يا بسم الله وروي جوه يقاري ويابي كنا براز فيني إنجور بصدر في فيديو كنا ها مركز هذا أيق مقنا وي مقنا مركي هرتا فيديو كان كوري عن سمينيني وعسى هاي عنت كارنتا يس انا قا وحو اديس هاي انا عنت سو برتو مركي دد بدن وان له معنا مخا كامن سنتين رجع عنت سمينال مركي اني انا مو خال كانيتي وحن كدغي سومااليد مخا كامن سنين رجع عنت ذكريو دد بدن اركي او كومنتيال سو خورن قف ولبا او كومنتي سو خوري انا مغا عيسى شيغايو iyo fikradiisa aan raba inaan aan soo bandhigno horta commentyada waa akhri dhamaan commentyada way badnaayeen marka aniga waxaan rabaa intii oo muhiim ah oo macnaha oo fikradiyal kale ah macni waxa jirta su'aalo in isku wada mida waxa isku wada mida dadku soo qoraan hal uun ka soo qaadanayna hal hal la rabnaa inaan ka soo qaadano haddana waan si guud gelinaa commentiga ugu horeeya inshaallah yes oo noo soo qoray commentiga ugu horeeyso waxa soo qortay Xandi Khali waxay dhahay ma sha Allah bu raga cunto karinta kasaayo waxay xaasaskooda ka caawin karaan wax walba oo cunto karinta ku saabsan gaar ahaan markay xanuunsan yihiin iyo markay xaamilada yihiin ani ahaan waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad ku dayasho mudan aad ayaan u jeclahay inaan guursado wiil cunto karinta ku fiican iman cabde keep going abu enjoy your time thank you walaashay qali anigana isku fikiraynahay ma sha Allah anigu waa jeclahay in ka cuntada kariya wajacsha miyade way laan ma kisaaye ما انت عندنا وام مقنا مو يعني انا داون اي فيديو ايا عندنا حيسه انه هاي لكن حتى مد كلا يسمى انسان او بري دب مال هذا شله ما هيت كلام مد ما انه برين واحد كلا اركي مفانت اوكي ابو سمبوسه متقانه انا سمبوسه انا ادو جعله ها سمبوسه متقانه معناه دي سمبوسه متقانه كاسه جعله سمبوسه ها سمبوسك ده سمبوسك سمبوسك متقانه كاسه جعله اني سمبوسك ما اخانه لكن مالي مال ما كميته ان فيديو كسو سمين دون اسن او اسكو سوديا يس markii walaashay adna adiyada oo maasantahay xamdi khali markii hadan qofka xiga qofka xiga waxa waaye maryam maxamed xuseen walaashay oo ku salaami adiyay fiisanoosid ma sha Allah imaan waa ka baxsatay wallahi enjoy iska soo dhigteen maanta adi lay kariyiba niyo wiligay ma arag xitaa anyway waa fikir wanaagsan in ay bartaan raga cuntada iyo hoosha waayo wax kasta dhici kara waxa dhici kara in la xiro meelaha cuntada lagu cuno tan kale haaskooda ayay caawin karaan xitaa haday xanuunsanto marka rasuulka sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli salaam alayhi wa aawin jiray haasaskiisa insha allah rageena soomaaliyeed in ay ku dadaalaan ba wanaagsan enjoy ba tiin saa ku wada walaalyaal raga dirigelin ayaad u naxanaysaa ma sha allah walaashayda ee adna aadiyada oo maasanta insha allah video aan soo sameyn doona oo cunto karinta ah si ay dadka badan noogu deysadaan taasina waa wax wanaagsan salmaadin maxan kaleeda ma sha allah anoo horta waxa guursan laha nin cuntada yaqaana shaqada gurigana yaqaana wax kasta dharka sida loo meereeyo qana because marka qaar xaasku way caajisi kartaa way xanuunsan kartaa dhiba ku dhici kara markaas waa inaan qof aan u raadinin oo isagu kaalintii ay buuxin jirtay uu buuxiya xataa listu waxa jirta ila qofku waa bilaa aadan mar ay gabad caajisaysan tahay oo ay yara tabcaan dareemayso waa inuu ninku
dareemi karaa in gabadhiisu maanta tabcaan yara tahay uu geli karaa booskii jikada ee iyadu geli jirtay laakiin shaqaale ma roona oo soo iska keensado shaqaale maxaa u roonaanaysa ku fikir adigaba gabadhaadu markii caafimaadka qabtay cuntada way kuu sameynaysay way kuu diyaarinaysay maybe inay xataa biyaha suuliga aa ku gelisay inay kuusii diyaarinaysay ee ku meydhanaysay adiga maxaa kuu diiday inaad siday adigaba kuugu hagar baxday in aa markay iyaduna xanuunsan tahay aad ugu hagar bixi kartid dhibmala hadda wiilashteena soomaaliyeed hadda sidii hore maa ma fahantay hadda way tageen insha allah ee waxaan rajeynaa iyagana saas inay kusoo socdaan markii ee haddana waxaan geli doonaa commentiga xiga waxa waaye gabar waa iyadana magaceeda waxaa la Mona Lisa baby okay maasha allah abuuy way karin karaan wiilasha cunto wiilasha kalena ku daawanaya ayagana faa'iido ayay u tahay iyo xaaskooda inay caawin karaan hadday xanuunsato ama hadday wax ku dhacaan ilaahay kuguma inay horay u soco aanay leeyahay team enjoy waan taageeraa anagana sidoo kale thank you walaal shaqaale anagu sidoo kale waan ku taageernaa wixina taageero waa taageernaa inta aanna taageero xataa anagu waa taageernaa waa jecelnahay yes adna adiga oo maasinta walaashida adana waxaan gali doonaa commentiga xiga waxa waaye wiil waa magaciisa waxaa la Kamal Abdirahmaan Zivini wallahi aniga waa ti dhaanta Zivini soo horay dib mala anime soo 1 week ayaa arooskii ka soo haray wallahi waxna ma aqaano waxbarasho uun baan ku jiri jaamacada waan qalin jibi marka maxaa sameeyna aroos ayaan gali rabaa ilaahu amuura sahad gabar ayaan ahay ee ugaaw okay gabar waay magac wiila meesha uu qoran baa waxaan dhawaa wiilkaani tiyaabaa marka waxay dhaadi gabar ayaan ahay ee ugaaw gmailka ayaa magac wiil iigu qoran waan ogahay dad qaar waxay isdahayaan nin miya mise waa naag okay walaashay anyway in way jirtaa tumar badan oo aan cunto karinta karinahayn oo ragu kaga xariifsan yihiin markaas insha allah yes markaa insha allah waxa ku leenahay walaashay waa iska si baran doontaa insha allah kulli ninku haduu ku guursado waxa khasab ah in aad adu cuntada u sameysan ninkaaga dharkiisana aad adu ku dhaqdo qolkiisana aad adu hagaajiso because ninkani gabadha u shaqeynaysa ama gabadha shaqaalaha muuso guursan adiga ayuu kusoo guursaday maadaama adiga kusoo guursaday cuntada cuni lahaa iyo meeshu jiifan lahaa iyo marihiisa meedhid iyo kaawiyadaba waxa ku khasbantay inaad adiga qabatid markaas walaashay hambaliyo guurkaaga ilaahay ku saalo oo bad khair qabi ilaahay kala siiyo waxaan ku leenahay ku dadaal sidii aad adiga ninkaaga u qancin lahayd yes taas ku sukoone marka waxa raba aniga inaa dhaho waxa ka sii fiican tahay marka asiga uu ku caawinayo sax way fiican tahay laakiin ayadu waa in si barata because adigana ku dadaal rag badan waxay aaminsan yihiin madqaana hadii ay gabadhu shaqaalihii ay wax qabad soo magaranaysaa dumar badan aan la guursadaa sababaha dumarka keena waxa weeye gabadha soo qabsanaya way fadhiisanayaan ninkeeda gabadhana cuntada u karinaysa gabadhana dharkiisa dhaqaysa gabadhana qolkiisa hagaajinaysa muxuu ayada ka qabaa wallahi been ma taasiiti way jirtaa soomaalida dhexdeeda xitaa filimaan badanaa laga sameeyay oo hore marka adna aad iyo maasan tahay walaashay macaan kamaala kugu qoran marka qofka kale aan soo qaadanayo wiil mi gabar mi faati yasiina uu qoran adigana intan ka salaama hada wiilta hada gabar tahay horta soomaalida fikir khaldan bay ka aaminsan yihiin in ay ragu jikada galaan laakiin aniga ra'yigeyga waa wax fiican inaad barato waayo bari waxa kula soo kordhaya ma garanaysid marka waxa fiican inaad barato waayo xaaskaada hooyada waad caawinaysaa hadday hol ku timaado hadday ku timaado aad way ku farxayaan aad ayay ku farxayaan camal sax waa taasiiti haddaad caawisid hooyadaada markay jikada ku jirto markaasay ba ka sii fiican tahay dadka qaar waxay dhahayaan fikirkoodu isla markay dadku waxay ku soo boodayaan xaas laakiin waxa ka sii wanaagsan marka aad hooyadaada aad caawisid jikada aad la gashid cuntada aad la sameysid waxay u baahan tahay usoo qabatid taasaa ba ka sii wanaagsan ku sii farxayaan ani fikirkan horta waan ku raacay kuwaas maxaa yeelay marka hooyadaada caawisid ay wanaagsan tahay wax walba marka qofka kale xiga oo ugu dambeyn aan soo qaadan doono waxa waaye Amiira Axmed Allaah walaashayda macaan intan ka salaama adigana waxay soo qortay ragga cunto karinta yaqaanaan dumarka way bajecel yihiin waayo way saacidi karaan markay xanuunsan yihiin oo kaleete taas sax waa fikrad fiican waaye sida aad Silma ay sheegto kaleete aniga waxa dhaad waxaan bajeclahay ragga cunto karinta yes iman samsa ma garanayo moogtina asxaabe kumitiga ugu soo qor samsa soo sameey because ana samsa waa jecel markuu sameeyay insha allah sambuuska aan soo sameyn doonaa haade saan cuno ila kula asxaabtu ma gaarayaan moogtay asxaabtu
isoo qoray committee badan oo sambusa soo sameeyay sambusa sameeyay inta ay igu caawiyay ilaa idinka idinma keenin karno idinma soo gaarsay laakiin ana jacal oo idin cunaya sax waana idin la soo niyoonaya in idinkuna ila cuntaan ya marka horta salma waxa ku weydiinaa maxaa ka aaminsantahay ragga cuntada sameeynaa aniga horta hal mid ay ka aaminsanahay inuu ninku horta asagoo at least xataa aan cunta xaaskiisa baan u sameeynahay haddana inuu aqaana waxay anfacaysa waalidkii naftiisa carruurtiisa iyo gabadhiisa because waxaa jiri karta gabadhu waxaan usan kartaa haddii ta alla dhacda gabadhu way dhiman kartaa waa inuu booska carruurtiisa buuxin karaa because haddii imika gabadhiisa dhimato waa inuu carruurtiisa isagu korin karaa asagoon carruurtiisa reer reer loo keenay hebel ilmaha qaadato heblaa ilmaha qaadato isagoon samaynin oo carruurtiisa la kala tafiiqin oo la kala geynin wuxuu samayn karaa carruurtiisa gelin oo u shaqayn karaa gelinna cuntada u diyaarin karaa sida hooyooyinkeenba sameeyaan maasha allah ayagu dhinac ka shaqaynaya ay dhinac shaqada guriga ka hayaan ay dhinac shaqo banaanka ka hayaan ay haddana ku fikiray in carruurtooda cuntada u diyaariyaan naftiisa way anfacaysaa ayo qofkana wuxuu tegi karaa wadan shisheeye wadanka shisheeye markasta xaas ma u joogto qof cadaanana ma u yeedhan karo ma aamini karo badanaa inuu cunto guriga ugu sameeyo markaas naftiisa anfacaysa oo waxay naftiisa u anfacaysaa cuntada uu samaysan karaya gurigiisa ku diyaarsan karaa alista xataa haduu jaamacad wadanada kale u aado wuxuu samayn karaa cuntada hal maalin uu karsanaya saddex beri laba beri cunto cuni laa hal maalin samaynaya filinjeerku ku guranaya bas uu soo saarna uu kuleelsanaya keliya taara taasi naftiisa anfacaysa qofkani safar u geli karaa asagoo haduu safar galo wadan shisheeye tago aanu waxba garanahayn uu alisti maqaxiyahana la yara xidho sida haddaba ay markood dhacday dad badana waxaa jira inta soo kacaan soo fooldhaqda dibadda wax ka cuni jiray dadkaasoo kale hadda marka magaalada la kala xidho waxay ku qasbanaadeen inuu guriga cunto ku samaysta cuntana maba garanayan barhkood naftaasoo dhan si ay uga baxaan waa inay u bartaan naftooda ta carruurtooda ta waalidkood iyo ta xaaskoodaba sax waa taas salma intii aad umaasantahay horta aniga ahaan ani horta markaa xamar joogi jirin ragga markay jikada galaan waxaa la dhihi jiray macnaha adiga waa halaabay camal jikada ka bax macnihii marka way fiican tahay horta waxaa dareemaysaa marka aad kasoo tagto wadankaaga ama marka aad kasoo tagto hooyadaada iyo familkaaga iyo walaalahaaga marka aad soo dhex gasho dad asxaabo oo iskaabul ah sida hadda anaga oo kaleeta aan ku jirno horta aniga dareem idin sheegay aniga markaa ku maleeshiga imaanaya sidaa ukun dabka loo saar ma yaqaanin maka siinin wallaah bis walaalkayga aa igaroon aniga xogeer cuntada uu sameynaa xitaa wax badan sida baastada oo kaleeta hadda bariiska maruu i baray baastada asiga ay baray maraqa sida loo sameynaa asaa ay baray maxaa ladhahay sidoo kaleeta kastar oo taqaanaa mo kastar kastar mataqaani kastar asigana walaalkayga ay baray asigana waxaa bartay hooyadeeda macaan hooyo macan intaa kaa salaama adigana maamo waa kuu xiisa wallahi sidoo kale zaa'id zaa'id waa kuu xiisa macaan aabihi adina sidoo kaleeta waa kuu xiisa waa idin jeclaa dhammaantiina iyo walaalahayga dhammaan meel kasta adduunka ayga joogaan marka aniga horta fikrad ahaan waxaan ka aaminsanahay ragga sameeya cuntada in ay wax wanaagsan ay u tahay beri ka maalin ay anfici doonto sida oo salma ay idiin sheegta oo kaleeta waa dareemaysaa marka aad kasoo dhexbaxdid familkaaga marka aniga fm kana marabo inaa kusii dheeraado muuqaalkana marka intaa rabaa inaa kusoo gogobeeyo marka ku dadaala in aad barataan cuntada anagana insha allah waa idin soo bandhigi doonaa fiidiyoyaal anagoo cunto aan samaynayno sida sambusa si ay noogu daydaan ragga kaleete insha allah marka muuqaalkan inta kusoo gogobeyna muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegana siyo maasalaam.